gudoonka labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda oo kulan la qaatay heedaha ka shaqeeya xoojinta hawlaha baarlamaanka taliyaha ciidanka xoogga dalka oo mar kale ka hadlay ahamiyadda ay leedahay hanaanka diiwaangelinta ku socota ciidamada xoogga dalka maxkamadda ciidanka qalabka sida oo dil toogasha ku riday laba ka tirsan argixisada al-shabaab akhbaraadka dibadda daawad ee warkaad kula soo doontaana waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka oo booqasho ku maraya waddamada bariga dhexe oo gaaray dalka kuweyt waa hagaag daawadeyaal intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka soomaaliyeed haatanna u diyaar garoobe isagoo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigu axmed cali kaahiya insha allah gudoonka labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda ayaa kulan la qaatay hay-adaha ka shaqeeya xoojinta howlaha baarlamaanka iyagoo ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa taageerada ay siiyaan baarlamaanka hay-adahaasi wariyahayaga maxamed nuur maxamed shariifka ayaa faahfaahinaya kulankan waxaa looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa howlaha baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaana labada aqal baarlamaanka ay ka hadleen howlaha hor yaalla iyo sidii ay gacan ugu siin lahaayeen hay-adaha ka shaqeeya howlaha baarlamaanka iyo waddamada taageera guddoonnada labada aqal baarlamaanka iyo guddiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka soomaaliya ayaa ku dheeraaday shuruucda muhiimadda baarlamaanka uu leeyahay iyo dib u eegista dastuurka halka ay marayso ee gabagabada ah madaxda hay-adaha ka shaqeeya baarlamaanka iyo safaaradaha waddamada switzerland iyo norway ayaa dhankooda sheegay inay gacan ka siin doonaan baarlamaanka federaalka soomaaliya sida ay waajibaadkooda u gudan lahaayeen senator muliid xuseen guhaad guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa kulanka ka hadlay waxa uuna sheegay in kulanka uu aqalka sare muhiim u yahay maadaama uu yahay aqal cusub annaga ka aqal ahaan aqalka sare oo ka mid ah baarlamaanka federaalka soomaaliya ahna aqal cusub arrimihii aanu islahayn qayb ahaan horumarka iyo dardargelinta shaqada aan qaybta karnahay baarlamaanka soomaaliya waanu idiin soo gudbinay sidaas awgeed waxaanu rajaynaynaa insha allah in si wanaagsan oo ugu macquulsan oo ugu dhow inaad wax uga qaban doontaan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa u mahad celiyey hay-adaha ka shaqeeya baarlamaanka iyo safiirada switzerland iyo norway baarlamaan haddaan baarlamaanka haddii uusan u shaqayn sidii baarlamaan loogu talagalay uusan shuruucda ansixinin waxay ila tahay sharci la-aan waddan hadday amni tahay hadday dhaqaale tahay hadday siyaasad tahay hadday arrimo bulsho tahay mar walba baarlamaanka waa muhiim doorkiisana aad aad ayuu muhiimsan yahay mar labaad waxaan u mahad celinaynaa dadka kasoo qayb galay hay-adaha iyo donoris kasoo qayb galay shirkan aadan ugu mahad celinaynaa waxaan rajaynaynaa shirka kaloo kan xigi doona ayadoo halkan kasii fiican nahay oo labada baarlamaan ee labada aqal ee baarlamaanka wada shaqaynayaan inaan isku soo noqon doono aadan u mahadsantihiin kulanka waxaa ku sugnaa guddoonnada labada aqal baarlamaanka federaalka soomaaliya guddiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka soomaaliya unsom UNDP switzerland iyo norway maxamed nuur maxamed shariifka warbaahinta qaranka muqdisho taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa waxa uu mar kale ku celiyey ahamiyadda ay leedahay hanaanka diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka sareyagaas daa'ir aadan cilmi indha qarshe taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa sheegay in ay aada ahamiyad u leedahay in markaasi la diiwaan geliyo askarta isla markaana ay taasi qayb ka qaadanayso in askartu ay helaan xaquuqdooda oo dhammaystiran bismillahi raxmaan raxiim waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrimo ku saabsan tirakoobka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaan rabaa ummadda soomaaliyeedna inaan wax u sheego ciidanka soomaaliyeedna wax u sheego ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxa uu abuuran yahay
ولوغو تالغالي إنو أمد الصومالي كبد باديو خطر كستا أما قدها إي ديبد مدى يستنوها نقطة وتيدد لوغو تالغالي ساسوي شعبك الصومالي مركا إنو حيستو عيدان واسكوها لين كارو مركو وبهاي هي واحد مدوين كان دم بإنتي عيدان كي هورو بربري آدي أدولدي سوچري لسكو تحلوشي إن لها عيدان تركوبان ودنبر كيس اللي يقانو ومعينة ومستقبل لو سمي أما حر لو نسو أما سي متقانو هب لو قضو مركز تلقوغي هي نمبر كتريديس انتو ليغي هي ما داما سيستيم كي هورا او بربوري اي وحي جيري جيري اي بربوري وحا لب نقطة مركز سيدي تركوب كي لوغي هلا اي لوغي هلا ساسو تاي دولة دو واحي قو عانستي مركز تا عيدان كي ميزاني ديسو اي سند والبكورو سي كعضو oo sanad oo sanad ka tanbi ka sii tira badato taasoo oo runaantii haddaad u qaadato sanad 2017kii ay uga badan tahay aad uga badan tahay miisaanada 2018ka sidaa daraadeed waxaad xukuumadu goosatay in la helo ciidanka in la tirakoobo tirakoobkaas oo amaawir muayyana loogu talagalay in lagu tirakoobo waxaa lagu tirakoobayaa nin kastoo ciidanka xoog dalka ka Soomaalida ka tirsan meel bay dawladdu ku ogtahay meeshii lagu ogaa in lagu tirakoobo oo uu joogo oo mushaarkiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helaa loogu talagalay waxa exception ka ah ama ka madax bannaan intaas ninka jiran ee caafimaad darada ku maqan ninka unitkaas tababarka uga maqan ninka ku dhaawacmay goobtaas goobtaas ku jiro iyo ninka fasax sharci haysta cidii kale ayada ka maqan goobtii loogu talagalay iyada iskeedu maqan shuruudahana ma buuxiso marka sidaa daraadeed waxaan rabaa nin kasta oo ciidanka xoog dalka Soomaalida oo la diiwaan geliyay iyo mid hadda la diiwaan geli doon intaba inuu ku fakaro inay waajib tahay inuu joogo goobtii dawladda ugu talagashay hadduu ka maqan yahay oo shuruudaha aan sheegay usan saddexda qof aan sheegay usan midkood ahayn fasax sharci usan ku maqnayn dhimasho unuu dhiman dhaawac uusan jirin caafimaad xum haysan ama tababar dibadda ku maqnayn isaga iska iska maqan ninkaasina ka mid ma noqon doono hadhowtii maxaa yeelay shuruudu ma buuxiyo saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku amraaya in la fuliyo amarkaas siduu yahay loo fuliyo lagu adkeeyo askarta inay joogaan loona sahlo kii aan marin xuquuqdiisa hor in la marsiiyo markii loo yimaado si loo marsiiyo si uu mataqaa xuquuqdiisa u helo waxaan aad iyo aad runtii aan ugu bogaadinayaa dowladda Soomaaliyeed wasaaradda gaashaanliga iyo xafiiska prime ministerkaba hawsha iskugu xilsaaran hawshaas si looga dhabayn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed u heli lahaa waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeyagaas daahir aadan cilmi indha qarshe oo faahfaahin ka bixinayay howlaha diiwaangelinta ciidamada iyo sida ay muhiim u tahay maxkamadda ciidanka qalabka sidee dalka ayaa maanta xukun dil ah ku riday labo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab kuwaas oo lagu helay in marka ay ku lug lahaayeen ama ay ka dambeeyeen qaraxyo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada caasimada dalka ee Muqdisho maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal kow canshuur cismaan abuukar ina faadumo aadan cismaan 23 jir ah ku dhashay shabeellada dhexe labo maxamed cali boorow aadan ina xaawo cawil mursal 25 jir ah ku dhashay baay kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay dembiyada kale ah ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka dil bareer ah iyo xasuuq dad shacab ah eedeysanaha koowaad canshuur cismaan abuukar waxaa si gaar ah loogu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab kana soo shaqeeyay xilliyo kala duwan qaybo ay ka mid yihiin jabhadda weerarada baabuurta lagu fuliyo eedeysanaha labaad maxamed cali boorow aadan waxaa lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab gaar ahaan qaybta qaraxyada isla markaana uu qayb ka ahaa sahmintii qaraxii lagu weeraray degmada howlwadaag
labadii bishii sagaalaad 2018 oo sababay dhimashada 8 ruux iyo dhaawaca 72 ruux oo kale. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa eedaysanuhu isaga iyo eedaysanaha koowaad qaraxii ka dhacay tiyaatarka qaranka 2018 oo ay wadeen gaarigii labaad ee ku qarxay agagaarka daljirka Dahsoon. Markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah dukumeentiyo ay ka mid yihiin cadeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qarixii iyo weeraradii lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha, sawirada muujinaya burburkii ka dhacay qaraxyada iyo weerarada lagu soo eedeeyey. Markay dhageysatay maxkamaddu doodii qareenada oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariiso loona eego sifaalaha dembiga fududeeya maadaama ay yihiin dhallinyaro la maran habaabiyey, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in kow dembiile shabaab canshuur cismaan abuukar iyo dembiile shabaab maxamed cali boorow aadan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi tawfiiq. Gudoomiyaha maxkamadda sare waa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shoote ayuu ahaa oo faahfaahin ka bixinaya xukunka dilka maanta maxkamaddu ay ku dhawaaqday. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyay dhaqaatiir isxilqaantay kuwaasi oo daaweyn lacag la'aan ah u sameeyey maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka oo kormeer ku tagay xabsiga dhexe, ayaa arrimaha ka hadlay. Dhallinyaro isxilqaantay oo rabaan in ummadda Soomaaliyeed u faa'iideeyaan, khaas ahaan dadka xabsiga ku jiro. Runtii dadka xabsiga ku jiro waa dad oo loo baahan yahay daryeelkooda in kor loo qaado, xaaladoodana lala socdo, maadaama dalka dhan ka socoto olole ka socdo oo isxilqaana. Waxaa waaye maasha allah dhallinyaradan oo takhaatiirta ah ka kala shaqeeya isbitaalo kala duwan maanta waxay garteen inay imaadaan xabsiga dhexe oo ay la kulmaan maxaabiistii, caafimaadkooda ay fiiriyaan, khaas ahaan caafimaadka dhinaca ilkaha. Qalabka meesha yaalla waad u jeegtaan oo keeneen. Waa dadaal weyn oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo ay u hayaan ummadda. Daryeelka maxaabiistana waa waajib saaran way dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed kulligeed. Waxaa la yiraahdaa ummadda inaad ogaato haddii aad rabto qiimaheeda iyo sharafteeda waxaa la fiiriyaa xabsigooda. Haddii ay dadku ku jiraan dad oo maaragtay xuquuqdooda la ilaaliyey oo si fiican loogu waraayo, hadday yihiin ummaddaas ummad jirta oo iska warhaysa, hadday yihiin dadkooda maxaabiista la daryeelin oo dhibaato ku dhacdan, ummaddu waxaad ogaanaysaa inay isu naxayn. Qofka markii laga qaado xorriyadiisa waxaa weeye in loo danqado oo waxa loo qabtay loo baahan yahay. Himilada aan leenahay xukuumad ahaan iyo wasaaradda cadaalad in la horumariyo cadaaladda, in ummadda Soomaaliyeed cadaalad hesho, in ay isu naxariistaan. Takhaatiirtan maanta noo imaatay oo runtii noo sheegeen in waxbarashadooda ay ahayd deeq waxbarasho oo dowladda bixisay, in maanta ay ku soo noqdaan oo imaadaan oo ummaddii wixii ay soo bartaan ay ugu faa'iideeyaan waa wax weyn. Bandhig ku aadan soo bandhigidda waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay golayaasha dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed ayaa faahfaahinta warka noo diyaariyey. Halkudhigga kulankan ayaa ahaa xaggee ka nimid, xaggee joognaa maanta, xaggee se hiigsanaynaa? Waxaana howlwadeennada wasaaradda maaliyadda madax iyo shaqaalaba ay ka wada hadlayeen gulihii la gaaray iyo caqabadaha jira sida loogu gudbi karo. Waxaa ka qayb galay wasiirada maaliyadda, ganacsiga, qorsheynta dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin, saraakiil ciidan
شقالها وزارة مالية دا هي مرت شرف كره وزارة مالية دا واحد صوب عندك تهور مرك دغلي جودها هي دلكا هي صناديق الصورة في وحنا سنة كي جودن بيه دغلي وكرلي سدن يكو بقول كيبا وكدي جند ميزانية دا جودة قرن كي سنة كي لبكون سيدي دي طبعا فرتن يشام بقول كيبا هنا يا حيد لعجها لجسوا أروريا عن شورها أقسم جودة وزارة مالية دا الصومالية سليمان شيخ محمد عمر أيها الوذي نذا وزارة مالية دا وحوجا مهد وليي دال كأيكوب بحيان هرمرين تدل كودا هيا وحد كسر شقيسين وقت أبد ظروف أبد أردن عكستا وحد آد وجود مهد سنتهين إن آد كتمادين ملفك آد مريسان ملفي عن أين أيدين هرسنتا هاي دل عد آد وين أو أباهن إن عن كجود ابنه أو عند كذا تجنو أقسمها جودة دغلي وزارة مالية دا جعفر محمد أحمد آيات المامين أركتيدا دغلي آيات المامين أركتيدا دغلي كردين توي تهاي اسمها ودن كا أركتيدا دغلي جينا وامد كسر إحسان إن كرت يقول اسمها حرم إيش على سياسة عشور أو هرمايلا إيو أثنان إيو مامر بفر تريا وقانك عنشورها عيدن كبوليس كصومالية جنرال عبد الله حسن بريسي وحوشا جاي إن وحبذن ويسكبد لي دبكي أي كوكا بين عنشور بحية ياشا مركور وعيد ونبجي نوين وقضايا إن تبدو عيد السوق أيو عيدا وقبرا لكي نلاقض أيلان انت عنشورا لأن إذا دعين هو كلام دروا حتى ويلا ماتي قفوا مرموخي لدى رأسيا كل وغدي لي مكين وعلمان مرك إن شاء الله تعالى ماشى عن هذا الجمل وعمل الدعوتي ونعكسه. السميه الجودة قرنك فاضم عثمان فارح وكم إذا هيد مسؤولين تيكا قيب جلي كلنك أيها كهذا الشيء هو مرك وسميه حفيز كحسابيه الجودة قرنك. commitment control برنامج كان ليراه وآت وزارة لها إنه جل شقيان وآن مريني all هي هذا الدولة دولا commitment control معنى هذا أي تهي si aan u yareyno cash gacanta lagu qaadanayo kaliye oo ay noqoto vendor inaan ku bixino wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdi xayir maray ayaa sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay ku socoto wada wanaagsan oo amaan mudan kulankooda gaarka ee ay isku xulaysanayeen saddexda istaraatiijiyadood ee meesha laga yimid iyo meesha la joogay meesha loo socdo kala qaadri طبعا هناك وسائل مالية تكوينتي سريع تنبضل ما كنت سريع انه يتشوكا لكن واحد من الوسائل المالية هي ساحبة دولية مركا انه ساحبة لا سوكا مركا ذكوع معنا ان انا نوم ارتقاطا كبرات ضبا مدكا هنا طريق في عنا خصوة تابعا ما ارقناي اذي ادبا ومهد سنتي وزير كمالية دا حكومة دا فدرالك الصومالية مدني عبد الرحمن دعالي بيلي أي بلشادة الصومالية وحا وقامهد عليي سيدا يوقر بستاقين وزارة دا مالية دا قولها يقارتي يا سيدي أي وقود بالعيد عقبادها كو جهان كان حصتها الصومالية يروحا عنك حالا ينور دان قنديوا عشوته يجيبي يكشق إليه اندخلي صوان الله ورسلوا أحيانا صوان الله يرمي عليا وحبر مهارية تبتكالي عشورها بيه يا بعشرة جوايا توه يا كبري إيش قالوا كبري لقد رأى عشرة هي توه يا قاسي أيام العلمية إحنا ما نعرف يوم بدأ الصومالية عبد الشكور علي أحمد ربهين تقرنكا مغدشو إذا مضى بضة ضدك بيها كوهفتا كبد بادية وعيدا كبليس كيها يا وحا يا حرون كاسم يسين قرون كديارة هذا نعدي إما قال هذا مغدشو هالكاسيو أي دولتوس كوسم يين مانتا وليها يقع عبد القادر على أحمد يا ورب حنتان نوقو هبية ودولتوسكي وهرية عيدا الله تبارك بدبعدين تعدد كوهفتة بيها بضة أو لو سمية جران كأدر عدة تنقي بربركي دولة دي لحياة صوماليا وعن قضب كلاو كحرنا هبكا ها تنقو شقية سلما كان لو قول لي هاي إنو لجان قادة جران ماذا كلايا عالمكا شقدان أو يهرأي وقبان جيرين عيدا كأميسون أي كسوغان قدها جران كا هيا وحا عقبت كلا هايت إن هبين كيسان شغلها سقبان جرين مع داما حلقاس أوسين كجرين شخوين كاللوائق مضاي محمد عبد الوهاب وحوه قامنا يي كوحدة اللو دياريي وحانا وشيغين خبرت يوليهين بدبادين تا داتو كوهف تبيها نولتوس كوحو كوكوب ناندوانا لباقوب لباقيب قيب تكوباد وادات كي أوباد دي كجرة ولسو بدبادين هايو يا قيب تلباد قرقار كعافيماد كوغ هورا اللو سميو قف كمارك لسو بدباديو
sida sidoo kale dhowrtisku waxa ku jira asna inta dadka la soo badbaadinayo in la wareysto dadka oo badda ku jira hadii tirada dadka ay dadka maqan yihiin ama dad biyaha qaybta hoose ay galeen si loo raadiyo waxay leeyihiin dhamaan ciidankii farsamo yaqaanada ahaa ee naqoodaha uu ku jiray ee qoysayaalka ay ku jireen badbaadiyalka dabaalyahanada dheereeya iyo dhamaan qalabkii hagista ee isgaarsiinta marka waxaan sameyn doona ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka booliska sareeya gaas bashiir abdii maxamed oo maanta goobjoog ka ahaa ayaa la wareegay dhul loogu talagalay in xarun loogu dhiso ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya gaar ahaan ku ilaalada xeebta garoonka waxa farxadnu maanta inaan nagala qayb gashaan oo nala daawataan dowladiska ay sameeyeen ciidanka ilaalada xeebaha booliska oo ah yaani ciidan abuurisiisa ay cusub tahay bilow ah u baahan in tiro iyo tay ahaanba kor loo sii qaado laakiin bilow aad u fiican oo dhidhiil fiican leh waxaan kaloo kaaga mahad celinayna dhulkii aad ugu deeqday ciidanka ilaalada xeebaha ee booliska oo ah sameyn lahaa rescue sameyn lahaa oo yani bilow fiican wasiirka gaadiidka iyo dowladda hawada Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi salaad oomar ayaa sheegay in ciidankan ay qayb ka yihiin horumarinta garoonka isla markaana amnigiisa uu noqon doono mid meeshii laga rabay gaaray ciidankani waxay ilaalinayaan badda standby ayaa waxay u yihiin ama markab ama diyaarad badda ku degaysa ama ku dhacday si dadka saarnaa loo badbaadin lahaa ayay u tababaran yihiin marka shaqadooda ugu weyn waxay tahay inay naf badbaadiyaan shaqo ka weyna runtii ma jirto badbaadiyo waxyaabaha requirementiga ah looga baahan yahay dowladda Soomaaliya maadaama airportkeen uu bad ku dhow yahay ayay kow ka ahayd arrintaasi oo hadda maanta runtii naga soo afjarantay shaqada ay dadka qabanayaan waa arrintaas laakiin waa arrin aad iyo aad muhiim toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii dib loo dhagax dhigay xaruntii hore ee debdemiska garoonka aadan cadde in maanta loo sameeyo ciidanka ilaalada xeebaha waa tallaabo kale oo kor u qaadaysa sida garoonka diyaaradaha aadan cadde waxa uula qaybsan lahaa kuwa caalamka cabdiqaadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho xuska maalinta haweenka ka shaqeeya badaha ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka waa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka ee soomaaliya waxaa warbixin arrinta ku saabsan oo diyaariyey cabdullaahi axmed kulmiye munaasabadan lagu xusayay xuska maalinta haweenka ka howlgala xeebaha iyo badaha ee bariga iyo koonfurta afrika oo ay soomaaliya qayb ka tahay isla markaana ay ku midaysan yihiin haweenka ka shaqeeya badaha ayaa mid lagu soo bandhigayay doorka haweenka soomaaliyeed ay ka qaataan wax soo saarka kheyraadka dalka iyo caqabadaha ay la kulmaan inta ay ku jiraan shaqada waxaana soo gaasintay munaasabadan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka soomaaliya sagal cabdirasaaq cabdullaahi xogeynta xafiiska wasiirka dekedaha ayaa ugu horan sharaxday doorka soomaaliya ay ku leedahay ururka ay ku midaysan yihiin haweenka ka howlgala badaha ee bariga iyo koonfurta afrika ee loo yaqaano wameza muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan marka ururkani iska warqabka iyo caqabadaha ka dhexeeya dowliga kuwa ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee isku bahooyay xeebaha iyo badda maanta waxaa maraynaa 2019 wuxuu marayaa meel wanaagsan ayaa xiriirkeena iyo kamid ahaanshaheena soomaali jabtar ayuu marayaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka banaadir jawaahir baarqab ayaa sheegtay inay jiraan caqabado haysta haweenka ka shaqeeya badaha kuwaasoo kaalin weyn ka qaata wax soo saarka dalka waxaan rajaynaynaa mudane wasiir gabdhaha waa la faquuqaa waa la riixaa waxaan aaminsanaa waxaa jira gabdho dooma iskale oo doomaha ku shaqaysta oo jilaabaysta mararka qaarkood waxaa leeyahay waa gabar maxay wadi kartaa maxay keeni kartaa maxay samayn kartaa doon gabar wadayaa isku aaminayo oo wiilka iyo gabadha hadduu asagu wadaya anaan wadaay maxadi farana maxaa noo dhexeeya deeqi yaasiin xaaji yuusuf wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa ku dhiirigelisay haween ka shaqeeya badaha inay dadaalkooda sii labalaabaan waxaad ahaydeen dad maaragtay gabdho iyadoo aan ismuujis lahayn shaqadoodii wata oo maaragtay waddanka meel dheer ka soo qaaday mar walbana haweenka waxa waaye ma isma muujiyaan hawshooda ay qabsadaan way dadaalaan marka horta idinkan waxaan idin leeyahay hambalyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka soomaaliya xildhibaan marin aweys jaamac ayaa sheegtay inay wadaan qorshaha sameynta sharciga lagu ilaalinayo dadka ka shaqeeya xeebaha iyo badaha wasaaradda runtii waxay aad ay ugu dadaalaysaa in la sameeyo shuruudaha badbaadinta sababtoo meelaha laga shaqeynaya waa badda
badda dhibaatooyin badanaa ka dhacda. Waxaad arkayseen maalin dhaweyd oo bilihii la soo dhaafay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay badda ku lumeen, iyagoo kalumaysanayo inay badda ku lumeen, qaarkood ay ka dhaceen jasiirado ka fog runtii waddanka, oo aan soo celinay, oo runtii wasaaradda aad ay uga shaqaysay. Marka ma rabna in gabdhaheena Soomaaliyeed ay dhibaatooyinkaas ay la kulmaan. Soomaaliya waxay si rasmi ah ugu mid noqotay sanadkii 2017 ururka ay ku midaysan yihiin haweenka ka shaqeeya badaha ee wadamada dhaca bariga iyo koonfurta Afrika. Waxaana halku dhiga sanadkan uu ahaa horumarinta haweenka iyo xal u helidda caqabadaha haysta haweenka. Cabdullaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halwadeenada wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dalka ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijkaas xilqaan oo lagu dhisayay maktabadda qaranka. waxaanu qayb ka yahay barnaamijkaas xilqaan ee ay ku howlan yihiin hay-adaha dowladdu muddooyinkii dambe kaa oo lagu dhisayay dhowr goobood oo ka mid ah xarumaha danta guud. Cabdisaaq Xaaji Salaban ayaa warbixintan nooga diyaariyay. barnaamijkaas xilqaan waxaa lagu bilaabay markii ugu horreysay xarunta tiyaatarka qaranka iyadoo looga soo gudbay madxafka iyo maktabadda qaranka oo lagu bilaabay dhisme xoog leh. saddexdan dhisme gacanta lagu hayo ayaa mustaqbalka dhow dib u howlgeli doona, iyagoo markhaati u noqon doona shaqaalaha Soomaaliya. shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa kartan shaqo loo sameeyey, maalin kastana hay-ad ayaa ka qayb gasha barnaamijka xilqaan oo mid dadka Soomaaliyeed u iftiiminaya in ay wax qabsan karaan. wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo kartanka hay-adaha dowladda ku qornayd ayaa ka howlgalay xarunta maktabadda qaranka oo dhismo uga soconaya si habsami leh. waa markii afraad aan ka qaybgalayna barnaamijka xilqaan. waxaa ku mahadsan markii ugu horreysay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarahena Qeyre oo arintan dib u dhiska dalka qayb libaax leh ka qaatay oo waddankii dib u dhiskiisa soo nooleeyay. axmed cabdi cumar oo ku hadlaya afka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa hoosta ka xariiq in ay muhiim tahay inuu qof kastaa ka qayb qaato dhismaha dalka, isagoo geesta kalena tilmaamay in shaqaalaha wasaaradda haweenku ay guteen waajib qaran. 56 xubnood oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda ayagoo maanta gutay waajibaad yacni qaran oo ku saabsan amba yacni ay ka qabteen maktabadda qaranka oo aan hadda yacni dhex taagannahay. waxaana sidoo kale diyaar aan u nahay mar kale, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad, ilaa mar tobnaad, ilaa dalka uu ka dhismo, in yacni waajibaadkan aan habeen iyo maalinba u taagnaano. howlwadeennada barnaamijka xilqaan gacanta ku hayaa markastoo shaqo wanaagsan la qabto waxa ay ku bogaadiyaan hay-adaha dowladda Soomaaliya. maryan aadan aamiin isuduwaha barnaamijka xilqaan ayaa si mugla ugu mahad celisay wasaaradda haweenka iyo shaqaalaha shaqada ka qabtay maktabadda qaranka. waxaa jadwalkii wareegii afaraad ku qornaa wasaaradda haweenka horumarinta xuquuqda aadanaha, waxaa nagala soo qaybgalay shaqaalaha aad u jeediin feelka ku jiro, tiradoodu badan tahay, waxay yimaadeen waqti fiican, waxay laba mar oo hore nagala qayb galeen tiyaatarka qaranka dhismihiisa oo gabagabaa, waxay mar saddexaad ka qayb galeen madxafka qaranka, maanta waa tookada afraad oo imaadeen maktabadda qaranka. wasaaraduhu ma sinno, waa wasaaradaha aan isdhihi karno waxba looma yeeriyo. hawshu way yaqaaniin dalka inay u shaqeeyaan, dalka inay u shaqeeyaan way doonaan. saddexda dhisme kaabiga isku haya ayaa dhowaan dalka wax weyn ka tari doona, noqonna doona kuwo dib u howlgala, buuxinna doona kaalintii ay ku lahaayeen dalka. cabdirasaaq xaaji saleeban, warbaahinta qaranka, muqdisho. way hagaagdaa wadayaal weli waxaad la socotaan warka caalamka ee telefishinka qaranka oo marka kaga soo gudbinayo xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada muqdisho. qodobo kale ayaa weli noo soo socda oo warka qaybka. maalintii labaad magaalada muqdisho waxaa lagu qabtay wadatashiga asaynta awoodaha heerarka dowladda iyadoo maanta laga talageliyey bulshada qaybaheeda kala duwan. deeqo abuukar jiinow ayaa warbixintan ka diyaarisay. ururada bulshada rayidka ayaa maanta aragtidooda ku aadan asteynta awoodaha ay nidaamka federaalisimka dood ka yeeshay. waxay ahmiyad ku tilmaameen wadajir heshiis ku dhisan run iyo kalsooni ay noqon karaan in lagu heli karo nidaamka federaalisimka si uu u dhismo dareen midnimo qaran.
عبد الناصر حاجي محمد قاسمها واحدة فيدرال كي وزارة دارمها قزها أو هذا السيور باهن تقرن كايا شيغي إن ما أنت دود دحوق لغو ساري فهم كنظام يدا فيدرال كي تيرر كالغا مارمان كوا نظام كفهم كفيدرال كي أستين تأوذها حرر كالتون إدولة فيدرال كي كاسو لغو لفقوري ورتشي بدن لقسمي سيدة فدرال كلو فهم سين لها ذاتك يو سيدة لو أستين لها أبوذا هيرك لدون هيركيك وحبون مسؤولية دها هيرك مسؤولية كست هيرك وحبون أي سيدة وحبون أفرين كرا سيدة هيرك فدرال هي هيرك دولة قبلات هي دولة حوص وحوص إمانا هي هيرك دولة قبلات عريماس تروين بدن يعني لقيستي تروين فاس واقوس واقوني تبدأنا الصومالي أو كسر قبري ولا بقولي كنت نجاري أيها هوشاسي كبر باتي مبادئ الفدرال كواينا وهيستاك لسوني تاجر ددويني لقاو كرجين 40 تقرنكا مقدشو وعقرت كا قبل كا مدوغا يا كوبا غيين لجوجيو علاد بيريد كا ديغان كا حرالي كا اسبونا دي اما كدعي مالمي لصودا في الغاسيو غصاري وكسو غاري داد شعبا او ديغان مغال دا سي فافهين دور كاسي عبدالساق محمد احمد يا قال كايو نوغا صودري كولان كانوا هامد لغو دلبنا يا جوجين تا علاد بيريد كا جيرا ديغان كا حرالي اي قبل كا القلقدود يا ديغم دا عدالي اي قبل كا شبالة دا دحي ايا ماانتا لغو قبطي مغال دا قال كايا حرون تا قبل كا مدوغ kulan ka ay ka qayb galeen qaar kamida wax garadka iyo garaacsada gobolka mudug ee galmudug ayaa waxa dhamaan xubnihii ka hadlay ay wax laga xumaado ku tilmaameen dagaaladii maalmihii u dambeeyay ka dhacay xeraale iyo cadale kuwa oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxayna ugu baaqeen dawladda goboleedada Hirshabeelle iyo galmudug inay u istaagaan dhameynta colaadaasi walaalayaal dagaalka joojiya dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho labada qof oo muslim ka ah istisha سيدنا صلى الله عليه وسلم كان قائلا قاتل يوم مقتول وعي الدين من السود يقولون من ذكر السود يقولون قف كي أجرد الله وتر واجر وحنلين ما هي هلا شو تي دجال كا دون كر وحبل وجارميو آخرا وحبل وجارم وعلى هل كا كود دجال ويا علم هذا دنيار هذا سراكيش هذا رياش هذا قبله هذا وريستاجا أضد كعامية ضد ولا لا ما ذا أو مسلنا ادرس اني اني سائس وقبل ما ذان وح عقلك وقرنك ردينا هم لا قرنك رمانا ياهي اني كبرها قلت ودو عقلك وصاحبك وني اشتاقا عملاق وحن قباقا ان اهيك شبال هي قل مدو وردتك على حكومة يدوك على حكومة مية فردك كاكا وحقبتك انها الاركو وحن لان هاي جان لو الانتقال ضمبي جوه تقال لهم كالصعداء oo xiraale iyo cadale dagaalka ka socda hal la joojiyo oo dadka wada waxaan leenahay wa joojiyo ilaahayna wada la xisaabtamaya aadanaha wada la xisaabtami doona dumiyaha gudiga nabadgelyada gobolka mudug suldaan abdinaasir jaamac seed oo isna kunaanadkii kulanka ka hadlay ayaa ka codsaday dawladda federaalka Soomaaliya inay ka caawiso maamulada galmudug iyo Hirshabeelle soo afjiri dacwada ka jirta xiraale iyo cadale gaar ahaan kuwa ka soo jeeda galmudug xildhibaanada iyo sanatarada deegaanka ka soo jeeda waxa ka codsanayna ugu baaqayna xilki bari sida uu noqdo soo laabto dadka kala badbaadiyay degdeg u soo laabto dadka kala badbaadiyay dawladda galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhammaan dawladaha la sheegay ayagana waxa ka rabnaa dadkii iyo deegaanka iyaga mas'uul ka ah inay wax ka qabtaan is fiirsan oo la kala dhexgala dadkii oo kuwa dhaawacmay la daaweeyin oo haddii ilaahay ku idmay arrintii ay dib ugu soo laabtaan ka shaqeeyaan dawladda dhaxsiga loo sheegay mas'uuliyadda intaas oo dhan ee dawladda u ahayd weeye Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya gaal kacyo maamulka jaamacadda Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxa uu maanta ku soo gabagabeeyay bandhig markaasii lagu soo bandhigay waxyaabaha u qabsomay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda isla markaana ay kulan kula yeelanayeen oo ugu soo bandhigayeen ardayda dhigata dugsiga sare ee gobolka Banaadir xaflad lagu soo gunaanaday bandhigga waxqabadka kulliyadaha jaamacadda Banaadir oo maalmahan socday ayaa maanta lagu qabtay kambaska Dr. Shahiid ee jaamacaddu ay ku leedahay deegaanka Garas Valley waxaana gunaanadka ka qayb galay mas'uuliyiinta sare ee jaamacadda Banaadir ardayda dhigatay iskuulaadka sare ee gobolka qaarkood
iyo maamulayaashooda ayay ku casuuntay jaamacaddu si loogu soo bandhigo horumarka dhinaca waxbarashada ee ka jira jaamacadda iyo kulliyadaheeda qaybahooda kala duwan. Waxaan ay u ballanqaaday in maamulka jaamacaddu ardayda waxbarasho tayale inay ka heli doonaan jaamacadda Banaadir. Qaar ka mid a maamulayaasha iskuulaadka ee ka hadlay kulankan ayaa bogaadiyey jaamacadda Banaadir iyo maamulkeeda. Runtii bandhigan aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Runtii kuna baraarujina mustaqbalka iyo jiilka maanta taagan sida ay hamigooda ugu dhabayn lahaayeen waxna ugu qaban lahaayeen waddankooda hooya. Runtii jaamacadda waxyaabo badan oo ay ka qayb qaadatay. Anoo ku hadlayaa magaca Mucaad bin Jabal ee maamulka matalaya ee jaamacadda Banaadir waa jaamacaddii madrasada Mucaad bin Jabal. Sidoo kale qaar ka mid a waalidiinta ardayda ee ka qayb galay ayaa iyana dhankooda ka hadlay xafladaasi. Marka waxaan idin leeyahay idinku Allah idin barakeeyo, waad ku dadaasheen inaad wax bartiin duruuftan adag, waqtigan adag, annaguna waa idin dab ordaynaayo, caruurtii waa soo galaynaa. Meesha ay jaamacadda ku taalana waa ka baxsan tahay xamar, duruufaha xamar jirana waa ognahay. Jaamacadda Banaadir weligaa jir oo joog waxaa noo qabatana waxaan maanta keliya aragna maahane, waa waxa magaalada aan ku aragnay. Guddoomiyaha jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo soo gunaanaday isu imaatinkan ayaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijkani bandhigga ah ee maalmahan ka socday jaamacadda Banaadir. Waxaan halkan kusoo gunaanadeynaa saddexdii maalmood ee aanu soo shaqaynay oo aanu kusoo bandhigeyna waxqabadka kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Banaadir oo runtii ah maanta qaybtii ugu dambeysa. Maanta ay saddexda dugsiyood ay ku mari doonaan waxqabadka jaamacadda Banaadir iyo xarumaheeda iyo librarigeeda iyo laababka ay wax ku bartaan. Waxaan ugu talagalnay inkastoo iskuulka qaybta tacliimiga isbitaalkana uu furan yahay. Halka warkaa kala socotaan daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeeda. Akhbaraadka gudaha ayaad daawanayseen markaana qodobka warkaa dibadda. Xubiyaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo socdaal ku maraya bariga dhexe ayaa waxa uu haatan gaaray dalkaasi Kuwait. Faahfaahinta warkaan waxaa noo diyaarisay Aamin Ladan Axmed Cali. Mr Pompeo, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa safarkiisa lagu micneeyey sidii loo xoojin lahaa iskaashi dhinacyada difaaca iyo ganacsiga iyo la dagaalanka xagjirka sida laga soo xigtay afhayeenkiisa Robert Biladini. Mr Pompeo ayaa markii uu kasoo duulayay Maraykanka waxa uu wariyaasha u sheegay in hogaamiyaasha gobolka uu kala hadli doono sidii loogu hor imaan lahaa galaankalka Iran ee wadamada gobolka loona yareyn lahaa khatarta argagixisada. Waxa uu u jeediyey wadamada khaliijka carabta inay xoojiyaan iskaashigooda ku aadan arrimaha amniga, taas oo uu Maraykanku ku caawinayo. Waxa uu booqan doonaa wadamo kale oo gobolka ah, waxaana lugta koowaad uu ku tagi doonaa Israa'iil oo ay ka socoto olola doorasho. Inkasta oo Maraykanku uu sheegay in uusan faragelinaynin doorashada Israa'iil, ayaa haddana booqashada Mr Pompeo waxaa loo arkaa astaan taageero uu ugu muujinayo Netanyahu, kaasoo wajahaya eedeemo laaluush iyo musuqmaasuq. Israa'iil waxa uu uga sii gudbi doonaa dalka Lebanon, halkaasi oo uu diiradda saari doono kaalinta ururka Xisbullah ee gobolka. Gudaha dawadaha warka caalamka ayaad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa naga inta anigu Axmed Cali Kaahaya warka idinla socodsiinayay dhammaan baahdigala qayb qaatay. Anigu dhammaantiin isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.